waxaa maanta oo khamiis ahayd xafiiska jimcada wadaniga xorinta ogaadeen iyo ee gobolka faafan ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubnaha jawxo ee magaalada jigjiga ka howlgala. Kulankan oo ahaa kii caadiga ahaa ee unugta jimcada wadaniga xorinta ogaadeen iyo ee magaalada jigjiga ka dhisan ayaa lagu casuumay qaar ka mid ah madaxda jawxo sida hoggaanka ururada bulshada ee jawxo ahna kusimaha hoggaanka arrimaha gudaha ee jawxo nafti hure maxamuud cabdulaahi sooc iyo afhayeenka jawxo halgame cabdiqaadir sheekh xasan biixi hirmooga cadaane oo khudbada mugi iyo miisaan la u jeediyey xubnaha jawxo. Sidoo kale waxaa xubnaha si weyn ula hadlay maamulka xafiiska jawxo ee gobolka faafan iyo weliba qaar ka mid a kaadirka jabhada wadaniga xorinta ogaadeen iyo ee ku sugan magaalada jigjiga. waxaan meesha ka maqneen kaalmihii sugaanta oo ay xubnaha maanta ka haqabtireen abwaanka weyn ee jawxo halgame maxamuud jango iyo weliba ayaan gabagabo oo ay barbar taagnaayeen kooxdoodii fanka iyo sugaanta jawxo. guntii iyo gunaanadkii kulankii maanta oo ahaa mid aad u ballaarnaa ayaa ku soo dhammaaday si nabad ah. bismillaahi raxmaan raxiim. marka hore halgamayaal aad baan idiin salaamay, kasoo qaybgalayaasha shirkan aad baad u mahadsan tihiin dadaalka faraha badan eed muujinaysaan iyo sidaad u soo ajiibteen shirka. ma rabo inaan wax fara badanaan ka sii hadlo. arrinteenna ugu muhiimsan maanta waxaa ka hadli doonaa cadaan iyo afhayeenka ururka, laakiin wax yaroo warbixin umaan rabi inaan anudin siiyo oo ku saabsan gobollada ogaadeenya iyo hoggaanka ururada bulshada shaqooyinkiuu maalmuhu dambeeyey qabtay iyo waxoogaa uun iska dhiirigelina. laakiin muhiimadda cadaani baan uga baxayaa. sidaan la wada socono, gobollada ogaadeenya waa waxaa nooga dhigisan maamulo marka laga tago hal gobol, inta kale maamulo dhammaystiran baa nooga dhisan oo degmi iyo gobol iyo tuulaba leh. shaqooyinka ururku ee gobolladu si fiicanba u socdaan. waa laga yaabaa inay barhkood kale cadcad yihiin ooy xagga shaqada ku kala horreeyaan, laakiin maamul ahaan si fiicanba u shaqeeyaan. degmooyinkuna intooda badan xafiisyo oo jabadeed baa ka furan, tuulooyin badan oo calamo iyo xafiisyo jabada ay ka furanyihiinna way jiraan. goobaha uunan xafiis ka furanna waxaa jooga xubno jabhadeed. meelaha inaan weli gaadhinna waxaan rajaynaynaa insha allah inaan gaadhno. waa howlaha muddada dhow noo qorshaysan. shaqada jabhaduna meel walba sidan ay uga socotaa gudaha ogaadeenya. shirarkii iyo howluhu waa isdaba joog, si fiican bayna u socdaan. weli waxaynaan xafiis rasmi ah ka furin gobolka Liibaan oo isagana aan rajaynayno bilaha soo socda inaan ka furi doono. shirniile isna caasimada dirdhaba mooyeen gobollada xafiis kale noogama fura, laakiin dirdhabaanka gobol ahaan u tirsanaa. unugo kale oo hoggaanka arrimaha gudaha hoos yimaadeena way jiraan oo aan gobollada ahayn. shaqooyinka gobolladuna si fiicanba u socdaan, waxaana rajaynaynaa intay naga dhimanayn aynu dhammaystiri doono. intaasi waa xaaladda gudaha. qodobka labaad ee igu xiga waxa weeye hoggaanka ururada bulshada oo isaguna hoggaan muhiima waxaa hoos yimaadaa ilaa 7 waaxood wax dhisan oo dhammaystiran iyo waxaan dhisnaynba. waxaan maalmaha soo socda rajaynaynaa inaan ku dhawaaqno guddigii gudaha ee haweenka ogaadeenya. gobolladoo dhan wakiilaa u jooga kurara, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guddigii dhammaystiran maalmaha soo socda inaad maqli doontaan hadduu ilaahay dhaaho. brosess bay ku soo jiraan, waana dhammaystiri doonaa bishan caawa kowda maalmaheeda ugu horeeya 10 kicsho u horeysa inuu shirkaasi qabsoomo. rajaynaynaa jigjigana uu ka qabsoomo. ururka hooyooyinku waa halbowlaha lafdhabarta, waa ururkeenna dibadii ee gudaba. waxaa marka nala qumanaatay inaan si dhammaystiran gudaha ogaadeenya aan uga dhisno.
maamulada gobolada ka jira gobol walba xubin wakiil ah haweenka u jooga laakiin hadda waxaan sameynaynaa waa dalad guud oo wadanka ka shaqeysa waagi hore hadal badan baan dhigi jiray hadda shaqo badan maan rabnaa hadalka badin ma hayo saasa maaha kolka hore waxaan idiin sheegay facebook la sii wada gal maxaan idiin sheegay number warka ka soo hormaray hambalyadii waxaan idiin waday shahaadadii doorashada in badan laynaga warwareejinayay ee qaar badan faatixad hoos ka akhriyay ilaah way waayaan maxaad maqli jirteen Itoobiya oo tiraahda oo naf saddex bilood bay ku dhamaan doontaa imisa sheer baad maqasheen shan iyo labaatan sano waxay ilaahay saddex bilood meelo qaban jireen maxaa kalood maqli jirteen iyagoo yidhaahda way kala tegayaan way iskhilaafeen qaar baa ka soo xarooday waxa way kala dhaqaaqeen shan iyo toban injiir lahoo gaajaysan baa meeshan lagu sheegay mid waxaa la tigray ah bulaale maal intuu ka khudbeeyay waxaa lagu yiri 15 baa halkan mar dambe 15 ay u dhigeen inta aanu 15 dilay ee wali ay soo taagan yihiin marka ninkii 15 dambe ugu yiri waan dili buu yiri runtii baa aydo wuxuu yiri aanu 14 nin oo min 15 aan dilay welina waa 15 kii wan koolka haa marka joog wuxuu haddii loo saadaaliyo way guuldaraysan iyo way kala tegi iyo way jajabi iyo way baabada iyo way soo xaroon iyo taas way ku bulaashaa Itoobiya iyo lacagteedii iyo idaacaddeedii qurunwada iyo muxuu ahay dabaqoodhigeedii iyo habaarkeedii midna weyna kari waay soo sidaa maa eego nabad la isku feeray maxaad umaysaan marka xabadii baa nalagu kari waayey lacagtii baan iyo jeelkii iyo kufsigii iyo siligii iyo dabidii iyo gubidii waxaasoo dhan waxa way tari waayeen habaarkii Itoobiya inuuna kari ma umalaynsaan dabar ilifkii Itoobiya habaarkiisu inuuna kari ma umalaynsaan marka ducada shahiidka iyo agoonka iyo muxuu ahay naftuuraha dhaawaca ducadiisu inay meel dhici ma umalaynsaan dadku waxyaabo khalad ay xisaabinayaan marka horta waxaan idinku hambalyeynayaa shahaadadii gidaarkay ku dhagan tahay waxaan u maleynayaa dad badan inay candhuuftooda dib isaga liqeen taa waxaan ugu hambalyeynaa xubnaha jooxo taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ee Somali State iyo ogaadeen iyo ku nool baan ugu bishaareynaynaa in muxuu ahay gaadhigii aynu ku dhaqaaqi lahayn uu soo qaatay taarigadiisii